السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنو وناكسن داوديال كسو دوادا ورك شبكة دوارر تيفي وضباداتكم مغلي دونتانا waxaa ka mid ah الرئيس الوزراء حمزة عبد بري oo ballanqaad muhiim ah ka helay dawladda Japan kooxda al-shabaab oo war lama filaana ka soo saartay doorashadii ka dhacday dalka Kenya xasan sheekh maxamuud oo 3 maalin kadib dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay magaalada Garowe maamulka Puntland qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh baan idin haynaa daawadayaal haatan ku soo dhawaada iyagoo faahfaahsan الرئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدن حمزة عبد بري oo haatan ku sugan magaalada Tunis ee dalka Tunisia ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda dalka Japan xilli uu dhinac kala socdo shirweynaha caalamiga ah ee u dhaxeeya dawladda Japan iyo Afrika ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha dibadda Japan ayaa kulan duceedka ay yeesheen waxay uga hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga iskaashiga iyo wax wada qabsiga u dhaxeeya labada dal wasiirka arrimaha dibadda Japan oo madasha ka hadlay ayaa u ballan qaaday ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre in dawladdiisa ay diyaar u tahay inay xoojiso xiriirka ganacsi amni iyo midka siyaasadeed ee ay la leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxa uu intaas sii raaciyay inay gacan ka geysan doonaan barnaamijyada horumarineed ee wax loogu qabanayo shacabka Soomaaliyeed dhankiisa ra'iisul wasaare Xamza Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyay dawladda Japan taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siisay Soomaaliya Japan ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya waxayna xiriir wanaagsan la leedahay dawladda federaalka ee Soomaaliya asi kastaba ha ahaatee waxa uu kulankani ku soo aadayaa xilli uu socdo shirkan oo ay dawladda Japan ugu talagashay inay ku xoojiso xiriirka ganacsi iyo midka siyaasadeed ee Afrika kooxda al-shabaab ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay isbedelka ka dhacay wadanka Kenya waxayna si lama filaan uga hadashay doorashadii dalkaasi oo ku soo baxay William Ruto oo tartan adag la galay Raila Odinga bayaan ka soo baxay maktabka warfaafinta ee kooxda al-shabaab isla markaana ku qornaa luqadda Ingiriiska ayaa lagu sheegay in Kenya ay ka dhacday doorasho si adag loogu tartamay balse ay haatan haysato fursad ay uga noqon karto duulaanka Soomaaliya gaar ahaan howlgallada ay xilligan ciidankeeda ka wadaan gobolada dhaca koonfurta dalka al-shabaab ayaa sidoo kale bayaankeeda ku sheegtay inay habboon tahay in Kenya ay dib u eegis ku samayso siyaasadeeda arrimaha dibadda siiba duulaanka militariga Soomaaliya doorasho si adag loogu loolamay oo wadanka ka dhacday kadib Kenya waxay maanta taagan tahay dariiq kala bayra xilli ay Kenyaatigu isku diyaarinayaan inay xafiiska keensadaan madaxweyne cusub waxay mar kale haystaan fursad ay ku muraajacayn karaan go'aanada siyaasadooda arrimaha dibadda iyo raadadka ka dhalanaya go'aanadaasi oo ugu horeeyo duulaanka sharci darrada ee ay ku soo qaadeen Soomaaliya ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ka soo baxay al-shabaab ee looga hadlay isbedelka Kenya qoraalka ayaa waxa kale oo lagu sheegay in ciidamada Kenya aysan ilaa iyo hadda ku guuleysan hadafyadii loo soo geliyay gudaha Soomaaliya kadib 12 sano ay joogeen shabaab ayaa shaaca ka qaadeen xitaa aysan qaadi karin wax weerara ciidamada dalka Kenya isla markaana ay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda sida hadalka u dhigeen muddo 12 sano ah ayaa laga joogaa markii ay Kenya duulaanka ku soo qaaday Soomaaliya ilaa maantana Kenya kuma guuleysan wuxuun ka mid ah hadaftii asaasiga ahayd ee duulaanka ciidamada military ee Kenya waxay ku go'doonsan yihiin saldhigyadooda kama soo baxaan godadka ay kaga gabadaan xabadda mujaahidiinta mana awoodaan inay qaadaan weerar ka dhana mujaahidiinta halka dhanka kale mujaahidiintu ay si laba jibaareen weeraradooda argoosiga ah ee ka dhacay gudaha Kenya ayna fuliyaan boqolaal weerar oo abaabulan oo lagu beegsaday ciidamada Kenya iyo xarumahooda ayaa mar kale lagu yiri bayaanka sidoo kale kooxda ayaa ku hanjabtay hadii dawladda cusub ee Kenya ay ciidankeeda kala bixi weyso gudaha Soomaaliya inay mar kale beegsan doonaan xarumaha waaweyn ee Kenya hadii dawladda cusub ee la doortay ay ku sii adkaysato dariiqa dagaalka iyo sii socoshada duulaanka gardarrada ah ee Soomaaliya xarakada mujaahidiinta al-shabaab ma beegsan doonto oo kaliya ciidamada ku soo duula wadanka balse waxay weerar ka fulin doontaa xudunta iyo xarumaha waaweyn ee Kenya Allah idinkii ilaa inta saliibiyiinta Kenya laga cayrinayo dhulka muslimiinta ee ay ku soo duuleen shareecada Allahna laga hirgelinayo diinta oo idin la ka noqonayso mid Allah oo kaliya sugan ayaa lagu yiri qoraalka hadalkani ka soo yeeray kooxda al-shabaab iyo hanjabaad cusub ee ay u direen xukuumadda Nairobi ayaa ku soo aadaya xilli sanadihii dambe ay kooxda kordhisay weerarada Kenya dhanka kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya oo ka hadlay weeraradii ugu dambeeyay kooxda al-shabaab ka fulisay magaalada Muqdisho ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in xidalka uu ka qaado hogaamiyaasha ciidamada dalka madaxweynaha waxa looga baahan yahay hadalkiisa waa dhageysanay waana la sugayay ummaduna u riyaaqday
laakiin waxa daba joogaa laga sugayaa madaxweynaha oo ah in hadda aan joognaa ficil la sameeyo ficilkaas laga bilaabo yaa horta ummadda u shaqayn kara uu keeno madaxweynuhu dad ummadda u shaqayn kara markuu keenana ay falgalaan oo la falgalaan waxa dhacaya dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed ku dhacaya inay ka hortagi karaan inay hore u socon karaan inay horumari karaan hadday arrimo bulsho ka shaqeynayaan arrimo bulsho ay ka shaqeyn karaan hadday arrimo amni ka shaqeynayaan amniga ay ka shaqeyn karaan madaxweynuhuna uu ku nasan karo mas'uuliyaddaas madaxweynaha iska leh dad uu ku nasan karo meesha ay ka xigaan ay ceeb uga imaaneen inuu keeno isaga laga rabaa marka waxaan is leeyahay madaxweynaha hadalkiisa waa la sugayay wuu hadlay waxa kaloo hadana la sugayaa hadalkiisa inuu ficil u bedelo absolutely waa qasab in lagu sameeyo maxaa yeelay dawlad cusub aa dhalatay waxa hadda wax u dhacayaan ugu badanna waxa weeye waa isku firfiiri wey iyo isku halaynta waa inay meesha ka baxdaa waa in dad madaxweynuhu soo xushay ee uu keenay ee uu ku kalsoon yahay dawladnimada iyo maaragtay in ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan amaankana ay ka shaqeeyaan iyo difaaca ay ka shaqeeyaan waa inuu keenaa madaxweynuhu oo cusub qoladaan waqtigooda waa qaateen way joogeen waxa dhacayna waxay u dhaceen waxa weeye gaabkaas meesha ku jira weeye maxaa yeelay waad ogtahay sanad ka hor ama sanadii bar ka hor inta badan waxaan ma dhici jirin marka waxaan ka sugaynaa madaxweynaha hadalkiisa waa maqalnay ficilkiisaan sugaynaa haddii ilaahay yidhaahdo oo dee sida saxdaana loo qaado waqtigeediina la qaado hadalka madaxweynuhu waqtigiisuu ku soo aaday waxaan sugaynaa waqtiga kale ee ku soo aadi doona in isbeddel la taaban karo ee sax ah iyo xisaab la taaban karo oo daba socota in la sameeyaan sugaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaa laga rabaa dawladooda hadday rabaan oo dawladnimo ay rabaan inay la shaqeeyaan laga rabaa inay dawladii ayaga dawladahe dadkaani waa dadkii ayaga u shaqeynayay inay wixii dhaliila iyo wixii jira ay soo bandhigaan dadka degmada degani ay degmada maamulkeedii dadka jooga la shaqeeyaan dadka gobolka deganina gobolka guud ahaan ay la shaqeeyaan dawladnimadana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay la shaqeyso ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay dawladda waxaan leeyahay dawladdu waxay dawlad ku tahay inay u shaqeyso ummadda Soomaaliyeed hadday tahay arrimo bulsho hadday tahay amni hadday tahay haddii ilaahay ku roon yahay arrimo dibadeed iyo siyaasad iyo maaragtay in dalkii la hago waxaa laga rabaa oon soo jeedin lahaa madaxweynaha ra'iisul wasaaraha intaba inay xoogga saaraan dadka ay shaqada u direen inay la xisaabtamaan marka horena dadka ay shaqada u dirsanayaan uu ahaado qof hufan dad hufan waxaan wala jeedaa dad waxa loo dirayo leesleeyahay ceeb ka imaan mayso xag aqooneed xag ammaano iyo xag kartiyeed saddexdaas haddaysan wadan saddexda hadday kala dhiman yihiin weliba ammaanada iyo kartidu hadday dhiban tahay waxba ma jiraan marka waxa weeye waxaan is leeyahay xasan sheekh maxamuud madaxweynaheena dalkaanuu joogay dawladdii maxamed siyaad bare ilaa ay baabaday ilaa hadda waa wada joognay waa yaqaanaa meesha ummadda Soomaaliyeed laga hayana wuu fahamsan yahay waxaan is leeyahay sida uu u fahamsan yahay u fuliyo sida uu fahamsan yahay hadduu u fuliyo dadka Soomaaliyeed dawladnimay helayaan laakiin sida uu u fahamsan yahay hadduu u fulin waayo waxyaabaha jira ay iska sii jiraan waxa weeye isagana waxay ku noqonaysaa dhaliil iyo in dadka Soomaaliyeed waxay ka filayeen ay ka waayaan ummadda Soomaaliyeedna waxay ku noqonaysaa dawlad la'aan iyo dawlad xumo marka anu waxaan is leeyahay madaxweynuhu maanta wixii ka qaldama aqoon la'aanna ugama qaldamin ogaal la'aanna ugama qaldamin 20 sano ama ka badan ayaa dawladda Soomaaliya waxay dhaafi laadahay wadnaha markii laga reebay jackpoint iyo ciidamada degan yihiin waayay u dhacday mar is weydii dawladnimadu deg bay ka bilaabataa dawladnimadu deg bay ka soo bilaabataa degma aan dawladda Soomaaliyeed qof dad u magacaabin miyaa jirta
ma jirto waay ay u dhacday waa la isweydiiyaa ha gobolka banaadir hadda 5 sano la soo dhaafay hal qof oo gobolka banaadir oo bakaartiga ma ii sheegi kartaa ma jiro soo dhici kartaa waay waa tahay daawadayaal waxaa intaasi nooga dhan warkeenni waad kala socoteen shabakada warar TV intaaynu ku kulmi doonno warkeenan mid ka xiga waa bahda shabakada warar TV oo isku duuban oo idinla dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo